kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calaamada media, fadlan haddii aad ugu cusub tahay subscribe saar ku meel kooda wararka ugu dambeeyay. Waa subaxnimo axad ah, qodobo xasaasi ayaa idin haynaa daawadayaal, fadlan nala joog. Warbixin laga qoray in madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre ay iibsan rabaan dhul beereed aad u weyn oo ku yaala magaalada balcad ama duleedka balcad ku hareereysan ayaa waxay soo baxaysaa. Madaxweyne farmaajo inuu ka iibin rabo ganacsade qaraabo leh islamarkaasi sisinta dhoofiyo, ninkaasi oo malaayiin doolarkan siin rabo maadaama doorashada ay soo dhowdahay, islamarkaasina ay madaxweyne farmaajo iyo khayre doorashadooda ama xilliga doorashada ay ka harsan tahay 2023 berri 16 saacadood oo qura. Iminkadan aanay la hadlayno xafiiska ay banayn rabaan. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda beeraha ayaa warqad digniin soo saartay islamarkaasina sheegtay in beerahaas aan la gadagarin. Baaraha sare oo lagu magacaabo Cabdinuur Samatar ayaa qoraa xasaasiya kasoo qoray in madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre u gagaatamayaan ay ganacsadahaasi ka gadan rabaan beerahaasi ay ummadda Soomaalida ay leeyihiin, islamarkaasina fadeexad xooggan ay ku noqonaysa haddii ay markadaan. Qoraal kasoo baxay wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kaga digaysaa boob ay sheegtay in lagu hayo hantidii dhulka danta guud ee xarumihii ADC-da iyo fidinta beeraha ee wasaaradda ay ku leedahay degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaa qoraal lagu sheegay in wasaaradda ogeysiinayso cid waliba ee gacanta ku haysa ama ku guda jirta boobka dhulkaasi wasaaradda ay leedahay ee ku yaala degmada Balcad inay ka waantoonto aysan isku dayin beecinta dhulkaasi haddii kale ay la kulmi doonto cawaaqib xumo, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda. Waxaa isku soo aadaya qoraalka kasoo baxay wasaaradda iyo ganacsadahaasi madaxweyne farmaajo qaraabada leh inay ka iibin rabeen ra-iisul wasaare khayre iyo madaxweyne farmaajo inay halkaas malaayiin doolar ay ka baxsadaan maadaama ninkani oo ka ganacsado sisinta dhulkaasina uu ku wanaagsan yahay beeridda sisinta. Dhul beereedkan hodanka ahi ayaa sidoo kale waxaa si qasab ah kula wareegay xilligii Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistay kadib markii uu soo saaray xeer nambarkiisa uu yahay 18 sanadii 1974, kaasoo dhammaan dhul beereedkii degmada Balcad ay dowladdii kula wareegtay xilligaasi Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ayaa sidoo kale ayaga soo saaray xeer nambarkiisa uu yahay 103 bishii Janaayo 2019, kaasoo uu sheegay in dib ay dowladda ula wareegtay dhul beereedkii ee ku hareereysan degmada Balcad sida warbaahinta qaarkood loo sheegay. Madaxweyne farmaajo ayaa raba in dhul beereedkaasi uu ka iibiyo nin ganacsade ah oo ay isku beel yihiin madaxweyne farmaajo, kaasoo magiciisa lagu sheegay Axmed Faarax oo ka ganacsada dhoofinta sisinta. Sidaan hor u sheegnay, Axmed Faarax ayaa doonaya inuu ka faa'iidaysto dhulkaasi maadaama uu ka ganacsado dhoofinta sisinta, islamarkaasina malaayiin doolar oo ka faa'iidi doono sanad walba markii halkaasi uu ku tabca sisinta. Madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre ayaa doonaya lacagta ganacsadahaasi laga qaato in doorashada soo socota lagu galo. Waxaa sidoo kale dhulkani kula wareegay xeerka nambarkiisu yahay 18 Maxamed Siyaad Barre. Waxaa cad iyo habdhaqanka madaxweyne farmaajo uu yahay mid lamid ah keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistay, kaasoo horseedi doona dalka uu dib ugu soo noqdo dagaalkii sokeeya haddii ay dowladda isku daydo in dhul beereedkaasi shacabka degmada Balcad ay cad ka qayaanto arrintaasi. Qoraaga iyo baaraaga sare ayaa waxa uu leeyahay haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya la wareegto dhul beereedkaasi Balcad islamarkaasina ay ka iibiso shaqsigaasi, waxaa halkaasi ka dhici doona khiyaano ay ku sameeyeen dhulkii ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina macquul ay tahay in halkaasi dagaal sokeeya uu ka dhaco. Si kastaba ha ahaatee, baarahan sare ayaa waxa uu ugu digayaa iyo wasaaradda beeraha ee digniin culus ay soo saartay, taas oo ugu magac dartay war saxaafadeed digniin boob dhul danta guud ah ee wasaaradda ay leedahay, islamarkaasina ay sheegayaan warar hoose soo baxayaan in shaqsi laga gadi rabo. Si kastaba ha ahaatee, sidaad warqadda ugu jeedaan 17 bishan aynu ku jirnaa ayay soo saartay wasaaradda beeraha islamarkaasina digniin u dirtay sheegtayna cid kasta dhulkaasi laga iibi karin. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo xil sare u magacaawday Dr. Fuje, dowladda Soomaaliya ayaa Dr. Maxamed Maxamuud Cali Fuje u magacaawday talo bixiyaha caafimaadka ee caabuqa 19 ee dalka. Dr. Maxamed Maxamuud Fuje ayaa hadda kadib hogaamin doona ololaha ka hortagga xanuunka caabuqa 19, waxaana la sheegay in madaxda dowladda ay ka dalbatay in uu soo dhiso shabakad ay ku midaysan yihiin dadka aqoonta u leh cudurka faafa ee loola tacaalo khataraha cudurka caabuqa 19 oo ku haya Soomaaliya. Dr. Fuje waxa uu wax ku bartay kulliyadda daawada ee Jaamacadda Soomaaliya iyo cudurrada kulaalaha ee London iyo shahaado sare oo
uu ka soo qaatay jaamacadda Royal magacaabista Fuji ayaa imaaneysa iyadoo ay faafitaanka cudurka caabuqa 19 ee gudaha Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho uu yahay mid si xawliya u socdo oo u muuqata inuu si weyn ugu dhex faafay cudurka bulshada ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa caawa sheegtay inay korortay kiisaska cudurkaasi gudaha dalka uu gaaray 135 qof kadib markii maanta ay wasaaradda cudurkaasi ka heshay 19 qofood. Sida warbixinta lagu sheegay, wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay inay maanta ay soo korortay 2 qof oo dhimasho ah, middaasi tirada guud ee dhimashada dalka ee cudurka caabuqa 19 ka dhigaysa ilaa 7 qof. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa iminka cabsi xooggan laga qabaa faafidda cudurkani. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta ku geeriyooday. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaan Aadan Xasan Cali Mobleen ayaa ku geeriyooday isbitaalka Yardariim ee magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaankaasi la sheegay in xaalad adag ee maalmihii lasoo dhaafay uu ku jiray. Sidoo kale, wararka ka helayna xildhibaan Aadan ayaa la xanuunsanaa cudurka macaanka, sidoo kalena waxa uu ka xanuunsanayay dhanka kiliyaha, waxaana dhowaan isbitaalka uu ku jiro loogu geeyey qalabka lagu sifeeyo kiliyaha. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid xildhibaanka ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana la filayaa xildhibaanka in aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiintii hore ee madaxweynayaashii hore ayaa qaarkood ka tacsiyeeyay. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka waxaa xaqiijisay kiisas cusub oo cudurka caabuqa 19 24 saacay u dambeeyay. Waxaa la baaray 25 qof oo looga shakisanaa caabuqa 19 ka mid ah ayaa laga helay cudurkani. 19 qofood ee maanta cudurkani laga helay, 15 waa lab, 4na waa dhedig ayaa la yiri. Tirada guud ee ilaa iyo hadda la xaqiijiyay waa 135. Tirada dhimashada ilaa maanta waxay maraysaa 7 qofood. Wasaaradda caafimaadka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday in ay qaataan talooyinka caafimaadka ee kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka. Soomaaliya ayaa hogaaminaysa kiisaska ugu yar dadka uu saameeyay cudurka caabuqa 19 ee dalalka Afrika, ayaa warbixinta lagu yiri. Dhinaca kale, wariyihii maalmahan xirnaa la hadalhaya oo xoriyadiisa dib u helay Abuja oo weli u xiran dowladda Soomaaliya. Wariye Cabdicasiis Axmed Gurbi ayaa goor dhoweed dib u helay xoriyadiisii muddo 5 cisho ah oo ku xirnaa magaalada Muqdisho kadib markii ay saakay madaxtooyada Soomaaliya ay iska fogeysay in madaxweynaha Farmaajo uu u xiran yahay wariyahaasi. Wariye Gurbi ayaa agaasimo ku xigan ka ahaa warbaahinta Goobjoog Media Group ayaa la xiray 14 Abriil maalin kadib markii uu bartiisa Facebook-ga uu ku baahiyay in madaxweyne Farmaajo uu qaatay mashiinka neefta siiya sababada marka ay shaqada gabiyaan ee loo yaqaano mashiinka sababada neefta siiya isbitaalka Martini. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey iskaga fogeysay in Gurbiya uu xiran yahay Farmaajo xilli ay warbaahinta uu ka tirsan yahay ay sheegtay inuu xiran yahay madaxweyne Farmaajo, middaasi oo shaki gelinaysa in xeer ilaalinta ay si iskeed ahayd dacwadda ugu soo oogtay wariye Gurbiya. Dhinaca kale, wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala Muqdisho ayaa isagana xiran muddo ku siman 31 cisho, iyada oo la sheegay inuu u xiran yahay dowladda xilli uu baahiyay faallo la xiriirta dhac ay ciidamada dowladda ka geysteen magaalada Muqdisho. Abuuja ayaa faalladaasi uu ku soo bandhigay dhaca iyo ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u geysteen shacabka ku nool magaalada Muqdisho uu baahiyay 24-kii bishii 2aad ee sanadkani, middaasi oo horseeday in ay xabsiga loo taxaabo wariyahaasi. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dowladda oo ku aadan xarigga Abuuja, iyada oo maanta ay iska fogeysay in dowladdu gaar ahaan madaxtooyadu ay xiratay wariye Gurbiye oo isaguna hore u baahiyay inuu madaxweyne Farmaajo isbitaalka Martini ka qaatay mashiinkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu badanaa lagu eedeeyaa inay xarigga aan loo meel dayin, islamarkaasina aan loo marsiinin sifada sharciga ahayd ee ay kula kacdo suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho. Sidaasi oo baalmarsan xorriyadda suxufiga, ayaa warbixinta lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, suxufigani ayaa iminka lasoo deeyay, islamarkaasina xoriyadiisa dib uu helay halka mid kale oo faafiyay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhac xoogan u geysteen shacabka Soomaaliyeed oo ilaa iminka 31 cisho oo ku xiran yahay xabsiyada magaalada Muqdisho ee uu maamulo madaxweyne Farmaajo.